مايرك قبل كبو هولي مروى خديج احمد اذن يا قبطي حفلة حريقة لقا تري حفيزك قلادي قانك قبل كبو هولي وسيكو ميل قارا وشاقين دونا ديقمة دقرورة حفلة دنوا هايد ميسي هير سرالوس واقا اسمي وحاك سوقي بكلي يسدوا وسارة بيرها يسدوا وسارة حنانا دي حولها يسدوا وزارة بيها حقايها قلادي قانك حمنا كم إذا مدنا ياشا deegaanka siyaasiyiin uqaal odayaal culimo diin haween dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo badan ad kuray qaabile sallallahu alayhi wasallam bismillaahir rahmaanir rahiim walaal wasal walaal yar salaamatii kasoo qabayaasha xafladda meerka kawsulka sidowayaasha baahda miidiyaha haweenka waxaa caafimaadka gidi waa salaamati waa maalin wanaagsan maanta xafladdu waxaa loo qabtay muddo dheer dheer hawlaynu ku jirro ahaa tacab aynu gelinay degmada tambar sidii maamulo kici lahaa ayaa bilowgeeda aynu maanta furanno aynu daa furanno hawsha inay qasada hawl dheer bay ahayd wuxuu ogaa alxamdulilah ilaahay waynu ugu guuleysiyey guusha haddayna wada shaqayna waxaan u maleynaya adii kulliba inay ku fasaabayo sideeba la rabay ama aynu hirgelin fariin baanu diray kuwa waanu idiin shaqaynay waa idiin dadaalnay waaidin soo saaray taabad baanu idin gelinay tallaabadii ugu horreysayna waxaad moodaa in sidii dadku yani tacabkoodii aydin ku farxo idin arko idinku ordaya shaqaynaya ma muuqato waxbaas idiin sheegaya xafiiska kan iyo dadkan raba inay ka shaqeeyaan iyo idinkaba hargeysa lagama soo qorin dadkaasaa doortaaa halkaa fadiya inta maqan baa doortay fariinteedu waxa weeye haddaad la shaqeyn weydaan annaga codka iska lahayn annagaa idin keennay haddana inaga dheerayn waa tegeysana wallah salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam aada baan u salaamayaa dhammaanka qaybgalayaasha xafladda u horeeya maayarku iyo dhammaan agaasimayaasha iyo kala deegaanka odayaasha iyo dhallinyarada dhammaanteed iyo dumar iyo haweenba runtii aada waxaan ugu faraxsannahay ama usoo dhoweyneynaa dhammaan horumarka shaqada iyo maamulada iyo in ku sarxo dhaqaaqo degmadan aan filayo dee in ku meel gaar ahaan degmadii buuqooda xafiiska loogu furay waxaan leenahay insha allah lasoo dhoweeyo halan la shaqeeyo dhammaanteed waxaan jecay in laga furo maanta xafiiskii maayarka degmada buuhoodle halka kan si meel gaara aan uga shaqayn doono haddii la hayno ka odayaal ahaan hagatay raggii iga horreeyeyba hadalkii yidhi waxba anugu ku toban maayo waan soo dhoweynan xafiiskaas maanta ay bishu tahay shantii bisha sideedaad 2022 in laga furay xafiiskii degmada buuhoodle maayarka xarka jirka xafiiska maamulka iyo maayarka degmada buuhoodle waxaan leeyahay caqilada waxgaradka haweenka iyo qaasha iyo siyaasiyiinta waan salaamayaa salaanta ka bacdi hadda inta kaga baxo waxaan leeyahay waxaanu xildhibaano laga soo doortay guud ahaan gobolka buuhoodle waxaan u dhaarnay keliya maaha hal degmo waxaan u dhaarnay waa gobolka guud ahaan soo dhan waxaan leenahay gobolka waxaan jecelgaaaga shaqayn doonto anagoo hadaan mahay sidayaasha gobolka buuhoodle oo shaqeyn baa naga dhexaysa maayarada meel kasta ay joogtana insha allah anagu waan ushaqeynayna buuhoodana waxaan kuuri kusoo dhaweynayna wurugudna waxaan kuuri hadday tagto waa u tegeyna gobolka oo dhan anagu waan ka wada shaqeynaaaanahay maamanahay haddana waan ka shaqeynaa insha allah hadhi waan ka shaqeyn doonaa asalaamu calaykum salaan kadib waxaa maanta farxad weyn waa inaan furayno aan joogno madashii lagu furayey xafiiskii golaha deegaanka ee gobolka buuhoodle kaas oo si kumeel gaara maanta looga furayo magaalada warwid aada iyo aad baan usoo dhoweyneynaa golaha deegaanka iyo maayarka ugu horeeya hogaaminaya aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waana ku bogaadinaynaa inay runtii ka duwan yihiin golihii hore iyo maayaradii hore markii codaynta waan afar casho waxaan joogay meesha la yihahda dunyaan aanu ka wadnay in dadkii aynu fahasino siday u qaadan lahaayeen kaadharka isu diiwaangelin lahaayeen hawsha maalinka aan u joognay rafaadkii aanu ka marnay
waxay muuqataa maanta dheefteedii inay muuqato oo aanu mirahaydii dubaba aynu ugu hadla galnay istuweyaasha gobolka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maayorka degmada oo tacab badan geliyey si loo furi lahaa xafiiska. Xafiiskani waa xafiiskii Buuhoole, si ku meel gaarana loogu shaqaynayaa. Waxaan u gudbayaa anigoo ah maayorka degmada Buuhoole, kuna shaqaynaya si ku meel gaara degmada Wuruud. Xukuumaduna ay u soo saaratay, waanu furnay maanta xafladii wataa aanu hayto kasoo qayb galay. Waxaan u sheegayaa degmada Buuhoole dadka ku nool wasaarad kasta ama meel kasta inaan u gelinno una shaqayn doono danta deegaanka iyo dadka. Waa igu horeyso amniga, haddii aan amni la heli maayo horumar. Inaanu ka qayb qaadano amniga meel kasta wax ka jiraan oo deegaanka Buuhoole aan u tegi doono kana shaqayn doono. Waxbarashada, caafimaadka, wax kasta oo dhiba oo ka jira ilaa iyo meel kasta iyo waab kasta aan u geli doono. Waxaan idiin sheegayaa wasaaradaha aan la kulmay, saddexdaa wasaaradood ay nimadaas u shaqeeyaan mooyaane wasaarad kasta inay igu tiri shaqaalaha Buuhoole ma helo. Dadka xaqa Buuhoole waxaan ugu deeqnaa dad kale. Runtii waa nasiib darro dadkii loo dooran jiray deegaanka inay ugu tegi waayaan wasaaradaha iyo maxay tahay dhulkaa ay kasoo baxdo shaqadu. Anugu waxaan istu taari doonaa meel kasta oo ay shaqa idinkaga xidhan tahay. Waxaana baalal ii ah idinka haddii aad ila shaqaysaan oo deegaanka aad igala shaqaysaan. Waxaad maqasheen gobolka Buuhoole dad baa saaray. Maaliga dalitelevisionka badacas wurwure.